السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا حنو قادرين عشر ليرة دو فراسال فيربس. فراسال فيربس و basic English grammar و أساسك أما سلك إنجليش كنحو أساسك introduction هردا. فراسال فيربس و part 1 و قبتي كوات وحل إذا فلك جاكاون. فراسال فيربس فلك جاكاون. We another often see the button. Use one استعمالنا verbs فلان استعمالنا with كاسولجر أم رأسن دفلن words كلمة ده هوسكيالا وحكمة ده in وجودها on ووحي كرسار up وسارة away ودقائق أمريكي الاستعمال أريكا واركدونا aroundي وهريرها about كسابسن over ka koreya by wa object kalkas arkis by waxa leedaa wa by the waa waxa leedaa wa preposition by iyo out wa dibida ama banaanka off bihid back soo laabasho through banaanka along ka fog forward hore by sidoo kale idina by and so ahate you can see waxaan dhigi karnaa look at fiiri get on ra take off iska bixin run away orid la ordo la dhaqaaqo markaad orodo etc iyo xilmid ah these are called kuwaano dhan waxa la leedaa phrasal verbs waa falalka waxa la leedaa oo phrasalka ah we often see badan use waxaan isticmaalnaa on kor off bixid out banaanka etc iyo xilmid ah come hacket with cast of verbs falak rasanna of movement ayin kuwa dhaqdhaqaaqaya ayin movement wa falak dhaqdhaqaaqa for example to sale get on wa ra'is wa xilmid tahay the bus was full baski wuu buuxay the bus baski was full wa uu buuxay we couldn't get on ma aan raaci karayno markii بس كدو بيعو مال راعي كرايو get on فرسل فيبي سلامك we أنغا couldn't ما أود كرينو get on إنا رعنا بسك drive off وديد a woman got into the car and drove off a woman ناكتا got into وحي رعلي the car بسكي أيي رعلي and drove off استمركين ويت نخاجسي وباوركي وودي come back salawasho means maalid hawa asha is leaving asha witeesa tomorrow bila ay bixisa and coming back waxay salaabaneysa and coming back waxay salaabaneysa on monday isrinte salaabaneysa turn round so jeesalada waxa lama tahay when I touched him on the shoulder he turned round when markii ama gorti I touched him asaga aan taabtay on the shoulder oo garabka aan ka taabtay he turned round waa u jeestay but laakiin often sida badan the second word erga labaad oo ah on of out etc gives us waxa ina siinayaan anaga a special meaning macna qaas ah ayay siinayaan to the verb falka ay waxay siinayaan macna qaas ah for example tusaale aynu qaadano breakdown baawur ama wax markay socdaan shaqadii joojiyana waxa leedaa breakdown sorry waa ka xumahay I'm late one day the car baawurkiina breakdown wuu istaagay minis macalada hawa it means that waxaa loo jeedaa taasi the engine stopped working motorkii ayaa wuxuu joojiyey inuu shaqeeyo ayuu joojiyey look out waxaa saaran exclamation mark there is a car coming be careful look out iska jir war taxadir there is waxaa jira a car baawur ayaa jira coming oo soo baxaya ama imaanaya be careful تحدر كاو لوك اوت وحل هذا تحدر تيك اوف اسكبحن ات واز وحي اهيد ماي فيرست فلايت ودولميت كي ورا اي اهيد اي واز نيرفيوس وحن قادي مدح حنون اسيدي دبلن ديارادا توك اوف ديارادا مركي كعدي وحن بلاوي اسبلكي وحن بلاوي مدح حنون نيرفيوس ام بلاوي جيت اون ورايس هاو واز ذا اكزام امتحان كي سيبو اها
Alam su'al. How did you get on? How did you get on? Meaning su'ala wada, how did you do? Set usamese intahanki. Intahanki, set usamese. Get by, manage wa. Wa ma'amulit, ama ma'arain. My French, look at the Francisca, isn't ma'an very good, mit adu fi'al ma'an. But like it is enough. To get by in a Lukadi and Skagajo or Al Mare or Al Mamulo, either with Ant, where you felanta. Sometimes, Mamar Kalkeda, a Phrasal Verb is filled with Wahara, by Wahara, a preposition, Mele Ara. Sometimes, Mamar Kalkeda, Phrasal Verb is filled with Wahara, by a preposition, Mele. For example, Sale, Phrasal Verbs, run away, or preposition, I want from. Keep up, wahajin amwahai with ayra'is. Look up, korfirin at ayra'is. Look forward, hortada firwa to ayra'is. Example ki ayinu khadano. For example, to Salim. Why did you run away from me? Waka. Why did you run away from me? Or anigum hati arraisa. Or hede, anigum hati arraisa. Why did you run away? Mahati ordesa from me, aniga, mahati arraisa. From tasa wahanoa, preposition. Run away when soka de noa, Phrasal Verb. Very good. You are walking too fast. I can't keep up with you. You are walking hatus onesa aniga, too fast. At the end or tasa. I can't keep up. Mukura ekro with you. Aniga, aniga, mukura ekro. Mukulu sonkara, mana. We look it up waxaan fiirinay kor at the brilliant diarada a city it flew waxay u dooshay above of korkeen ay duulaysay. Are you looking forward? Are you looking adiga miyad fiirinaysa forward hortaada to your holiday fasaxad miyad fiirinaysa? Are you looking adiga miyad fiirinaysa forward hortaada to your holiday fasaxad miyad eegaysa? Sometimes, marmar khair kida. Sometimes, marmar khair kida. A Phrasal Verb ka has uleyay waharasan an object. Libane object alila mafulu mafulu bi mansub. Usually, sir badana there are wahajira two possible positions. Laba omim or bosisa ayajir omim a for the object or a kasola gadla or object libana. For example, tsale wahuyere I turn it on the light. Waxan daray waxan shiday nalki ayan shiday. Turn it on Phrasal Verb. The light waa nalki. The light ay waxaan noqonayaa object or am waxaan dhigi karaa I turn it the light on waxan shiday nalki ama waxaan daray turn on wax kasta leedaa dhalada markaad shidaysid videoga wax walba markaad shidaysid nalka markaad daaraysid nalka caadiga wax walba leedaa marka light on waka lamada habu isticmaal kartaa. If the object hadii dhibanaha is u yahay ee bernal magu yaale bilal afuray it them me him intaas object wa it is wax lamid ah only one position hal boss oo kaliya is possible ayaa macquul ah ama ayaa suragal ah sida I turn it on one shiday it ka shay laga wada wax un baan shiday I turn it on one shiday not a deen I turn it on it one shiday a deen some hoga more example saloon badan could you fill in this form form kan mabuuxi karta could you fill mabuuxin karta in this form form kan could waxa ka timid wa can wa past form of or can could you fill this form in wa ka labada hab wa isticmaal karta labada qayb wa isticmaal karta don't throw away hakuturin dibada this postcard halada wa waraaqaha oo fariimaha la isku diro iyadoo ah oo wili posta ah oo baxsad la'aan ay tahay like war baxsad la'aan ay waxa postcard I want waxaan doonaya to keep in an hafido this postcard kan in an hafido so hate don't throw it away ha iga turin walaalo ha iga turin ha iga turin ha iga gamin I'm going waxaan rabaa markaan waa rabitaan going to waxa soo aragtay I'm going to school laakiin markaan waxa labada going to ido ah rabitaan waa went taas ido faafayleedo dhan weyn soo qaadan isla casr dambe I'm going to waxaan rabaa take off inaan iska bixiyo my shoes ka bixiyo inaan iska bedelo ama inaan iska siibo I'm going waxaan rabaa to take my shoes off saas soo isticmaali kartaa ofta darabto balanka gali ama take off the isra
wasim. These shoes kabahan marko dai sasi are uncomfortable wa ku an rahalenwa. So hate I'm going wa haraba to take them off in aska bixiyo in aska siwo. Don't wake up the baby war unuga tosin war unuga tosin. Don't wake the baby up wa dikata sokale. The baby unuga is asleep unugu hurday. Don't wake her up. Hatu sinin iyada markaas cunugu waxa la wadaa min female email baa loo adeegsan kara in waxa uu sheegay ardayda kale in macnaha in koorsan uu soconayo phrasal verb kan waa asal qayb waxaan jeclaan sal qayb barkaan dhameysan insha Allah ardayda iska dirac u bisharaynaa inaan si wada doono manajkeeni oo neeso saartay manajka cusub ee dowlad filaka soo saartay.